haysto la iskugu waramo maxaanku la isweydiiyo had maxaa jira maxaa horow jiray maxaa hadda taagan maxaa soo socda. Aada bay u muhiim tahay madaxda iyo wejuhu inay kulmaan isla markaana ay iska waraystaan hadba wixii taagan. Anigu waxaan ka tirsanaa sidaan horaba idinku sheegay kooxdii tababarka kusoo qaadanaysay muddadii sanadka iyo barhka ahayd Awurin Research and Dryland Center oo ah loo soconayo oogada Hargeysa hal saac looga soconayo marka la joogo magaalada Hargeysa. Muddada aanu soo qaadanaynay aanu tababarka ku jirnay waxaanu faa'iidaysanay wax aada iyo aada u fiican oo ah waxbarashadii aanu theory-ga ku haynay oo aanu practical u sameynay. Run ahaantii waxa meesha aanu ka faa'iidaysanay intaanu joognay wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaan isleeyahay dhalinyarada halkan fadhida ee jaamacadaha kasoo baxday Hargeysa wax badan baad deertay haddaanan isfaanina. Waxaana taa ku mahadsan maamulka wasaaradda oo noo hirgeliyay hawshaasi. In badanna maxaan ku dhahday ay xil iska saarisay dhalinyarada wasaaraddu capacity building-kooda sare loogu qaadi lahaa haday maamulka joogaan iyo haday wax soo saarka joogaan intaba. Anigu waxaan ka mid nahay kooxda wax soo saarka isla markaana wax badan ayaan ka faa'iidaynay. Wasiir waxaan kuu sheegayaa maanta haddii wax soo saar loo dhaqaaqo oo la doonayo in wax la qabsado horta kow soomaalida waxaa jira gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii gacmaha la isqabsado oo maamul iyo maxaan ku dhahday iyo madax iyo shaqaale hoosaad min qofka waashmeenka ilaa iyo wasiirka haddii gacmaha la isqabsado waxaad ogaataa in wax badan wasiir la qabsan doono dadkuna wax badan maxaan ku dhahay dalka uga faa'iideyn doono. Sidii uu maxaan ku dhahday inamadii iga horreeya ay ka sheekeynayeena qof waliba wuxuu leeyahay shaqo u gaara qof kastaaba wuxuu leeyahay profession isaga u gaara qofna qofka kale kooxda waxbaran soo baratay agriculture-ka ama beeraha soo baratay way ka duwan tahay kooxda business-ka. Kooxda business-ka soo baratay way ka duwan tahay kooxda low-ga. Koox kastaaba waxay leedahay shaqadeeda u gaar ah. Sidii horaba loo sheegay taayada waxaan ku boorinay waana ku raaxsanahay dhalinyaradii hore ee tiri qof walba profession-kiisa loo tixgeliyo. Waxa aan